waxaan jeclahay inaan bulshada reer Soomaaliland ku wargeliyo inay jirto duufaan magaceeda loo bixiyay Bawaan oo ka soo unkontay waqooyiga badweynta India. Saadaaluhuna ay sheegayaan in heerkoodu uu hooseeyo, xoogeeduna uu ku wajahayahay dhinaca Puntland, laakiin Soomaaliland ay ku keeni karaan roobab iyo dabaylo meelaha qaar, khaasatan dhulka gobollada Sool iyo Sanaag iyo degaamada xeebaha. Sidaasi darteed, bulshada reer Soomaaliland waxaan runtii uga digaynaa inay ka taxadaraan 24 saacadood ee soo socda inay iman karaan waxyaabahaasi isbedelo uu dhici karo ama ay yaraan karto ama ay xoogaysan karto. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo oo barwaaqo inooga dhigo. Waxa kale oo aad uga digaynaa dhinaca doonyaha iyo doonyaha kalluumaysiga iyo dadka ka shaqeeya iyo maraakiibtaba inay si feejigan ula socdaan kana taxadaraan 24 saacadood ee soo socda inaanay badda gelin. Sidoo kale waxaanu u sheegaynaa maamulada gobollada, degmooyinka iyo ciidamadaba in ay taxadar dheeraada 24 saacadood ee soo socda ay sameeyaan, dadkuna ay iska ilaaliyaan meelaha biyaqabatinka ama beelaha godgodan si aanay dhibaato ugu keenin haddii uu roobo xoog leh runtii ay da'aan. Aad iyo aadna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo saan la socono runtii sanadihii sanadkan u dambeeyay ilaa kal hore waxay nagu soo noqnoqonayay oo marar fara badan runtii laga hadlayay. Dhinac waa ka barwaaqo, dhinacna waa ka dhibaato. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa taxadarku waxba inama yeelayo in qof waliba uu ka feejignaado, khaasatan dadka xoolo dhaqatada ee dooxyada iyo meelahaas runtii jooga, kuwa badda ku jira ee shaqadooduba tahay badda ka shaqeeya, iyo dhammaan inaynu si mugu leh aynu taxadar leh runtii aynu